بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قلدي الكلون فايل همين فايل خلو هذا برامجكم روسيا سد ونماذا برامجكم وضبط كجران وانا نسين كاي ولبا انكوينو قدوم ياغل من كوكورات يا بارلما انكو سوماليا ولبا اسوكو هذا لي ارنتو والالف وانا نصادوا ايقوانكي حكومة داكو باي برامجكم روسيا سد سين كاي ساحب يال وضبط كران نسين كاي ولبا كمداها قلها ميدوغو مشترحين كل هايك سوماليات يون ولبا كدو هنا go'aanka xalay qubahi ee xukuumadda walan iyo han balayaan ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble barnaamijka min mumuro siyaasada sinkaayna saaxiibyaal qodobada kalena sinkaay waliba kumidaha agaasimada maahad ka dimuqraasi house walaysa qofaan laday arantoon la fiyo wala siyaasada Soomaaliya oo la fiska lifaaqi barnaamijku mumuro siyaasada sinkaay gudoomiyaha gobolka Banaadir waan adoo gobolka Muqdisho waliba uusa markaas intii ku qayb galay kulanka qodobka amniga iyo deegaanka amaan duuliyaga barnaamijka sinkaayna saaxiibyaal faafayna kubay tagarax ka dhig deegaanka tirsin shabeelaha dhexe faafayna sinkaayna iyana barnaamijkana si ku gudbiya qodobada si qodob kale sinkaay saaxiibyaal hamin fayd min taariikhdii kee dunto labaatii afarta bilkuwa sanadka 2022 lamaada gudoomiyaha golo min ku koraad ee baarlamaanka Soomaaliya senator Cabdi Xaashi Cabdillaahi waliba uu bogaadiyay go'aankii golaha wasiirada ee sharci iyo sharci darro ku tilmaameen ururka ONLF ay urur gixsa iyo Dabti Cabdi Kariim Muuse Galbidhagax gudoomiyaha iyo hadalshiintaasi ku dari warbaahintan sheegay in go'aanku sii ku eedan ku faraha maadaama uu sahay dambiye jeesi dawladda Soomaaliya waan soo gaamiyow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo waan dibbin ku jeesay Cabdi Kariim Muuse Galbidhagax oo soona lingalan gali dalshisheeye waa ku gudoomiye Xaashi oo ku hadal aramogaysay arama kala bismillaahir rahmaanir rahiim maanta halkan uma fadhiyo inaan khudbad dheer jeediyo ama war dheer waxa kaliya aan rabaa inaan hal erey aad iyo aad ugu faraxsanahay oo shalay ka soo baxay go'aan shalay ka soo baxay xukuumadda xilgaarsiinta ee madaxda ka yahay mudane Prime Minister Roble go'aan ay gaareen oo ahaa dambi hore u dhacay dowladdii Soomaaliya ee Farmaajo madaxda ka ahaa ay geysatay oo ahaa in la dhiibo Cabdi Kariim Muuse Galbidhagax loo dhiibo dalshisheeya isagoo wax dambi ah uu galay ayna jirin dalkiisana haddii uu dambi galay ay ahayd in lagu xukumo dalkiisa loo gudbiyey dalshisheeye iyo tii labaad oo ahayd in jabhada ONLF oo gobolnimo doona oo muddo dheer u soo halgamaysay xoreynta dadka Soomaaliyeed ee la haysto iyo midayntii Soomaaliya oo qayb ka noqdaan u soo halgamayay in lagu sheego argagixiso waxay ahayd laba erey laba arrimood oo aad iyo aad aniga iga nixiyey waqtiga oo wixii tabartayda ahayd ee tala aydan ka geystay laakiin cidina ayna iga soo has qaadin ayaa go'aanka shalay soo baxay farxad weyn galiyay oo dambigii dhacay xukuumadda jirta hadda ay kaga saartay meesha waa ku mahadsan yihiin Prime Minister iyo xukuumaddiisu intaasaan leeyahay waad mahadsantihiin wili aranto ONLF iyo ku gudi jirnaa Cabdillaahi Raage Said waliba agaasimaga maahad ka Democracy House oo walin uska faaladay ONLF iyo arantii aanoonka saadi xarunta macajay iyo ku wareysay bal oo la fulayay tiyo siyaasada Soomaaliya wala kala faaqay waqtigan waayay bal aranta oo la fdo dib badan dhayidi bal ma etu jeedko oo lambuun boon yahay oo Soomaaliya hadda siyaasadii shalay iyo maalmoon ka dib booyan marka ma sheene in dadka aranta oo la fdo boon yaan aad iyo aad ma sanay walaal su'aal muhiim ah
waxa jira arrimo badan oo hadii Soomaaliya la joogo iyo hadii dalalka kale Soomaalida la joogaba shanqad iyo buunbuunin iyo dood badan dhaliya arrimahaas waxa kamida arrinkan aad hadda weydiisay la xiriira ururka maxaa kula ONLF ama jooxo qofa sida uu yaqaano ururka wadaniga xoreynta Gadeenia ururkaasi oo xukuumadii hore Soomaaliyana ay ku dartay liiska argagixisada xukuumadda haddana ay ka saartay liiska argagixisada xilligaasina uu liiska argagixisadina la soo beegmay ama ku beegnaa xilli xukuumadii hore Itoobiya maxaa ku dhahdaa xalamaryo disliin madaxa ka ahaa loo gacangeliyey nin madax sare ka ahaa ururka oo magaciisa la yiraahdo Cabdikariim kuna magac dheer qalbidhagax mawduucani ahmiyadiisu waxa ka imanaysaa ma aha maxaan ku idhaahdaa mawduuc hal dhinac ama hal arrin ku fadhiya waa mawduuc weyn oo la xiriira taariikhda maxaan ku idhaahdaa Soomaalida oo dhan haday tahay Soomaaliya haday tahay maxaa ku dhahdaa Soomaali Galbeed ama Mogadiniyo ama dowladyaha Soomaalida qofasta ugu dhawaaqo haday tahay taariikhdii hore ee calandoonka maxaa ku dhahdaa Soomaaliland ama Waqooyi ka soo bilaabatay haday tahay tii dowladda lagu dhisay lixdankii iyo maxaa ku dhahdaa siyaasada geeska Afrika markaa mowduuc fudud maaha Itoobiya, Eritrea, Soomaaliland, Soomaaliya meel walba kula gelaya waayay marka ahmiyadiisu waxay tahay anuu saas leeyahay waxa ONLF ama ONLF waa ururkii ugu dambeeyey ama wixii ka haray cidii ugu dambeysay ka hadhay sooyaalkii dheeraa ee dowladnimo birarka iyo xornimo doonka Soomaalida cidii ugu dambeysay duruufaha isku dul bedelay marka isdiidada ama buuqda ONLF wuxuu ka dhashay waxa ay dadweynaha Soomaalidu meel kasta ay joogaan iyo arrin kasta isku hayaanba boqol kun shay baa isku khilaafsan yahay laakiin waxyaabaha yar ee la isku ogol yahay inay ay ka mid tahay in la taageero halgankaasi ama ugu yaraan lala tacaadufo oo lala dhacsanaado oo guul loo rajeeyo marka taa cagsigeeda duruufaha siyaasadeed ee geeska Afrika ka dhashay inuu halgankii ama mashruucii Soomaaliyeen loo dhan jiray Soomaaliya dhan la isku keenay inuu fashilmay in dagaalkii 77 iyo 84 iyo wixii ka horreeyay wixii ka dambeeyayba guuldarro lagala soo hoyday oo jamhuuriyadda Soomaalidu ay xadkeeda dhaaf weeyday goboladii maqnaan lahaa mashruucii xoreynta ahaa uu soo fashilmay xilliga dabadeedna ay dowladdu laftirkeedu dhacday dowladdu laftirkeedu la isku qabsaday oo imika masalan waxyaabo qadiyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah qadiyada Soomaaliland oo xataa jamhuuriyadda laftirkeeda aanay dalkii lixdinkii aanu ahayn maanta waxaasoo dhan isbedelay iyo Itoobiya ama ha ka taliyo xayla salaasi ama ha ka taliyo migista ama ha ka taliyo maxaa ku dhahdaa IBDRF ama TPLF ka taliso Itoobiya oo dominant ka noqota ama cudud ka noqota geeska Afrika oo dowladaha Soomaalidu ay u baahan yihiin inay cilaaqad fiican la lahaadaan iyagoo sidoo kale u baahan yihiin raali geliyo shacabki oo ay cilaaqad fiican sa shacabku la lahaadaan in qadiyada la tacaadufaan ama u gaaraan dhaha ka laabtaan marka labadaas istiido ayaa ka dhigtay qadiyada horta qadiyad weyn oo buuqa inta la qadalisa marka Cabdullaahi Raagan bal xukuumadii hore argagixiseen oo 1000 xukuumadana go'aanka si kala gatay marka sababtu xukuumadaas argagixiseen go'aanka xukuumadana kan gatay bal hadii bulshadu walaanka iftiimid hadii oo ka korba horta marka ugu horeysa qaraarka shalay lagaga noqday qaraarkii hore waa qaraar bogaadin mudan soo duruftu doona waa qiimaado dhacda kasto oo qof siyaasi sameeyo fasir siyaasadeed beleeda xukuumadda hore waxay saa u tiri waxa si fudud aan u fasirnay Itoobiya inay la saaxiibto ay rabtay waana qayb ka mid ah mashruuca kanaalka Itoobiya lagu la saaxiibay lagu raali gelinayo ama lagu leeshinayo laando wax kale oo jeedi karto oo odhan karto xukuumadii hore ee Soomaaliya ama cid kasta oo Soomaali xukuumad ka way kaga caban kartaa ururkaasi ama dadyowga maxaan ku leeyahay qadiyada u taagan oo kaga caban kartaa ama mushkiladii ku hayn oo noo muuqataa ma jirto xukuumadana waa la fasiri karaa waxa loo odhan karaa xaq khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya xukuumadda iyo madaxtooyada ayaa keenay ama khilaaf siyaasadeed oo la xiriira doorashada keenay waxa doonta ahaato laakiin marka laga tagay khilaafaadka siyaasadeed iyo fasirka siyaasadeed asalka qadiyadu waxa weeye marka horna khalad weyn buu ahaa haddana waa laga noqday dhankaas waa dhanka siyaasadda wax intaa ka badan oo maxaa ku dooda dhexyaali oo laynoo keenay oo bulshada la soo hordhigo la yiri maxaa ku dhahdaa waxaas fasirayeen talaabada la qaatana oo macquulina ma jirin waana sababta keentay xataa baarlamaankii xilligaas markii kiisku soo baxay inuu laalo oo ku waafir waayay xukuumadda marka taasiyada macluumaad badan iyo falanqayn badan oo weynba kuma daba jirto wax weyn oo aanan ogahay oo intaa ka badan oo la sheegi karo dad wixii macluumaad sira ayna ka warayn Ilaahay way nagoog laakiin waxa weyn oo sheegi karno intaa dhaafsiisan ma jiro way qalbi dhagax hadal iyo jeeg weeray
بل فرماجو عدو يتوبينين قاعن قلي مركا هذا لدوس قلب دقا كباين ما يكدكين بل أركتدك ويدين أرتا قلب دقا وشخص دول بناء أمدي بناء ديبتر سنايا عدي ديبترين قاعودانا وحلا يابل ماه oo waxaan kula aniga waxa hadii la xiro iska dhaafin dalka leediye cidii xidhe waan eedin lahaa wana daawin lahaa anigu waxaan dhageystay isaga oo shardi quraato ku xiray inuu xafiis bixiyo shardigaas waa in raal gelin buuxda oo muuqata oo dadka la hor imaado publica uu helo haduu raal gelintaasi la helo aniguna waa xafiis baan sameynayaa horay uu yiri marka la yaab ma laha inuu dacwoodo waana gartii qof maxaa ku dhacday dibtir sanaya ama la dhibay inuu dacwoodo wax la yaab Ethiopia iyo Langelan gali qalbi dhagax sababta saasan soo bidamayay oo xukuumadda farmaajo amarka hore waxa ku fasirnay inay ahayd moogtay Ethiopia la saaxiibaan rabay marka inta wax ka badan oo ku dari kara marka hadii bal ONLF ONLF ma ekna tashi bal bulshada hadii una barna horta ONLF dhinaca waxa weeye urur yaani urur la mid ah urur siyaasadeed garab military la dagaalamay taariikh leh dhinacna waxa weeye waa urur la xiriira qabiyad ka ballaaran ururka ka ballaaran oo dadweyne Soomaaliyeed oo tiro badan oo dalka Ethiopia ku jira maxaa kula inay xiroobaan oo dal gooni noqdaan ama waxa adigu masiirkooda gacanta ku dhigaan dagaalamay oo la marka markii qadiyad tahay way ka balaaran tahay deegaanka uu ka balaaray dadka uu ka balaaray yahay waa maxaa ku dhahdaa qadiyad Soomaalida oo dhan qayb ka ahayd xataa mashruucii maxaa ku dhahdaa Soomaalida kale qaar kooda xurriyadda ku heleen ama maxaa ku dhahdaa 6kii ama 7-7kii mashruucii gumeysiga oo dhan la iska qaado oo lafna sagaashamaadkii bay ayaa aasaasantay maxaa ku dhahdaa ay hirgashay marba ay xukuumad ka noqotay deegaanka deegaanka Soomaalida markii kanil ka xalay raadada la sameeyay nidaamka federaalka Ethiopia la sameeyay xukuumad ka noqotay xukuumadda dhexe oo xilliga Ethiopia la fagaaysay isku dhaceen waxaan noqotay jabhad hubaysan oo xukuumadda la dagaalanta dhankaasi waa dhanka kale ONLF waxay ahayd san horab u soo carabaday waxay ka soo dhambalantay urur ka horeeyay oo WS la filan jiray ama maxaa ku dhahdaa sida dadku yaqaanaan ururka wadanka xoreen Soomaali Galbeed oo aan oran karno ONLF waxay ahayd garabkiisa dhalinyarta yani mar labaad markuu kacdoomay maxaa ku dhahdaa dhalinyartii oo urur cusub samaysay xilligaa ragu dhalinyarada ahaa laakiin ninka hadda aragto odayaal xirrigu dhammaaday marka ONLF waxay xaggaas wax xiriir kala leedahay WS oo ahayd ururadii ugu horreeyay ee Nasrullaahi iyo maxaa ku dhahdaa xilligii Ingiriiska iyo maxaa ay u gacan geliyeen qaybo ka mid ah dalkaas Ethiopia iyo qaybo ay hore ay gacanta ugu sii jirtay marka dhanka qadiyada aan ka eegno dhanka ururkayna ka eegi Ethiopia 1800-1860-1860 iyo fidaysay qarnigaas oo dhan waa fidaysay marba deegaanno Soomaali deegaanno Oromo deegaanno Wallo Cafar deegaanno dad iyo kale oo aan Amhaara iyo Xabashi ahayn ku fidaysay marka mar walbana rajo ficilada ka dhalanayay iska caabina ama xirnimo doona ama halgana ay ka dhalanayay fiditaankeedu ugu dambeeyay Ethiopia wuxuu ahaa markii Howdar Safe Area ogaadeen ba markii wargacanta ku haysay markii dhamaa Howdar Safe Area loo gacan geliyay gacan gelintaasina waa tii qarxisay sharaaradii ama dadkii maxaa ku dhahdaa ururadii xirnimo doonka ahaa ee gobolada masalan Waqooyi kale ka qarxay Soomaaliland marka qadiyad saa isku xiran oo marka dhinac laga qabto dhanka kale Soomaali kale oo deegaanka aan ahayn ama yani deegaanada kale Soomaali deegaan taabanaysa ay ahayd waxayna ku karsan tahay in wacyiga Soomaaliyeed maxaa ku dhahdaa gobolnimada iyo xirnimada iyo dadnimada maxaa ku dhahdaa raadinayo dhankaas waa dhankaas dhanka kale taariikh gooniyo bay oran la fileedahay oo markay TPL isku dhaceen deegaanka ay rabal ka noqdeen ama ururku halkan hubaysan ku jira waxa gobolku wuxuu galay deegaanka Soomaalida wuxuu galay mid ka mid ah marxaladii taariikhdiisa ugu xumaa oo nooc kasta oo xadgudub xuquuqda aadanaha ka dhana maxaa ku dhahdaa loo geystay dad shacab sababtuna ahayd ONLF la dagaalamay marka qayb weyn oo ka mid ah shacabka Soomaalida deegaanka degan
أول فحي أتاحي ماها أرسيا صدحان وحطابو مثلون ماها قيب درين كوغا شخصي كاميدا أو داد مو لبانيال صوت هلقين كادرتي لبانيال وها ومحافرة لو عذابي لو حد حري أو لو قاتيسي أو مثلا قد متكاميدا قد يلا حقوق لأدي ما قرنجي مسوعد عفية قرنجي بلو بيسوغو وغفو شكل لأدين كورنا كدع علي ماهم جيس كافريكا جيلو قادين يو حلمت كاها أو عدد يعني ده كسب بحي ورئيسي لقى هذا اللي جيسته ونوك حنوني فعلاً كان درين كدتك أي قيس هذا سومالي مثلاً يقامه وتدش يعني سلاح سعداء ديجا كده نهاية كذا أبتي يادير يقع عليه سكية عدنا عدة كلا حدود لله ما كان مركز ديجا كان حول عاني السومالي كلارن محافظة سامين إيشو سي شخصية مركز سامين تاس سامين سياسة ما سامين شخصية أو قيس كذي أهل كذي محان كورا هذا يشجع قف فاميلي جاي في السنة أي قاري شو مخا حاجة أنا وحكة تعبت قضية داش واجا وحكة تعبت هادو عبيد كذي اللي هي قف كست أو حالة اللي بنوها وح قضية شخصية أي نقطة وين الأف دور سأنك جرت سياسة الصومالية تأديات أنا وأنت عن أجهي عندي يوم معلومات بدن وحال كذا أنت موقتين للسعودي أولف الرهان واحد دور سياسة الصومالية أي كل هذا هذا هي وقت يسوس عليه مجري ما لي دور كسوق كشانة مجري إنه يوم ما هين أور سياسة الصومالية كديسن أما ما هو قول الصومالي كترسن كديسن ما هين أرنت أي كده قال لي سيا ما قبت كايد أما أول سنين ما هين أرن حدودن كل حجته مركان كاسيو حنورا كرنا واح دور أي كل هذا مجري لكن دور كأي كل هذا تاريخ دي iskuxirna iyo danaha iyo dadmada iskuxirna iyo Soomaalinimada guud ee lagu dhex jiray ama dareenka Soomaalinimada wax meel yaalo la taaban karo maaha laakiin wax dareen guud ee dadku wada qabo oo ama Soomaali baan adna Soomaali baa tahay dareenka guud ee qayb ka ahay taariikhda markaas soo dhaweeyneysa oo halkan maxaan ku raadaa taariikhda gobolka Soomaalida aan xidhi kara ay ka tahay dadkii baa dadkii oo labada dhinacba degan حبي محان كورا هذا حق يعني علاقات شخصية كينا هذا حق علاقات سياسة كينا هالكوجوه الرئيسة عد كسو محان كورا ديجان كاسكير جيمس أو سوق بنيسا وروح الصومالي ده فيتسن مركا أم الصومالي ده أم الصومالي ده أم كينيا ده أم بوتلاند ده أم يعني تويتي ده قفمو عدي سولا بركي كليا شوف هذا بدنا كلية تبي كهربا كرام كذا قالامي عد سياسة هان مقتشر اجتماعي وهذه مقتشر دولة دولة هاي ذا جيسكا أفريقيا ده ناي سياسة كعيار اسمه يعني وحسارة شوف كده دبي عد مقتشر اجتماعي ده قبل ميتين لكن أول في دور خي سياسة صناعة واحد واحد دور عيا هاي ذي نكون قبته إن أي مح يعني مساحة أي كشقة يسوع دعوة كيسته نقال كسم يسوع كويسيس كي يهلك أي كيتو أي كاي عكسها وحلقوا تسالة قادة كانت سالها وهذه أمتشب هذه الصومالية اللي لدى قالوا ترسك أسكرتها سيدا إتوبيا وقالين وقال إتوبيا قباتك وواحد مالي كده قالوا محاستة مكتان ساس وقالين إنه واحد يدو أولي بطاني تيك لو قدوا بهاي أو ديقات من دينا الصومالية دولة الصومالية اللي تاي بانكا نكاسي كاي بانكا كلانا الصومالية قارحان ما كان لقيتكو ميلها كلونا لقيتكو الصومالية دولة الفدرالية الصومالية مدام ay ku dhisan tahay dawladda Soomaaliya lixda kala dhisay ee dastuurkeeguna dhigay qof kasto Soomaaliya muwaadin ka qof kasta ma aro la faada ama jumuuti ka imaado ama Kenya ka imaado dastuurkii la hadda wuxuu dhigaya in Soomaaliya sababtaas ama Soomaaliya ku noolaada ama ku noolaan qofka oo naf qayb ka aha ama halgama ka aha ama qayb ka ah muwaadinnimo xaq u leeyahay dawladda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir waana Edog Bilidka Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish waliba uu qayb galay kulan ku hadlay wada taladowka amaanka iyo dagaalmooyinka Maanduuliyaaga kaasoo naga ku qabday xarunta deegaanka Gubadley ololaha si joogto ah ayaan ka dareeray degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo ay koodhfaday in la ciib tiro isticmaalka iyo ka ganacsiga Maanduuliyaaga gudoomiyaha gobolka Banaadir madaxweyne markii ka qayb galay khudbad dheer iyo meel ka jeediyay walaan soo qaaday arrimaha duuriyaga iyo dhibaatooyinka isla iyo guud ahaan xaaladda amni ee gobolka Banaadir waxa maanta ay farxad noo ah inaan idin kala soo qayb galnay munaasabadan muhiimka ah oo ciwaankeedu uu halkan ku dhigan yahay ee munaasabadan waa munaasabad wacyigelin ah oo bulshada laga wacyigelinayo
خطرها أي دروغدو أي لاد هاي إسلامر كاس لغا وعي قلين أيو وحيابها أمن الدردة كينيكرا وحكالة أو أي كاد لين رير قبل لي ويجران وانوغن هاي تباشدا يدلبات كرير قبل لي نوم عصب حوغال أيان اونا هاي مامولكا ايا مروال بان الادول تاغون روسو قدبيا بلشدا ايا مامولكو اسكدو بان اني سو قدبيا وارين مهمة دادالي وانوغن هاي انا داداشين او واح بادن او دنگو دا او ايدن كوكو قبسو مي اسكدو بني واحد منا واد شاكتين هو كلاو آذان شاكينو أنو واغن هانو واجرا مدن الالي مروين وحان كجرنا جيد سعود دار جيد سعود كاسنا مالن با واحبال لغبان دونا بل با واحبال لغبان دونا سند با واحبال نوغف سومي دونا إن شاء الله لكن وحكستو لو باهاي هاي هال مالن إيا هال بل يا هل سنو مغب سو مكران وحيابها دمن اما هان نقدين وحقين نكو دمن اما هان نقدين وحقين نكو دمن دمان تين ان ددالنو اذن كون الددال كي نسي ودا اذيكو كوما حسن وحي ادغبتين فهم سننا ان ادغبتين نفتين يدنهين أنا قرا وفهم سنة هاي وحيابها برشدو أي نوقف ديان وحيابها أن الكربو وفهم سنة هاي منك قابن دونه إن شاء الله تعالى إنتاس وحنو قبحيا هذا الذي دارا غير قبدلي اللوسيي أجندي وكلن كيرنا مانتي أجندة أمريكا نصور نغنو سومالا دو عيترا دا غوغولوي حلو دي غو كموين مركا كما بيحي كرنو أجندة أجندة أمريكا نصور نغنو وحال دي هجري وصغدو أما قشنكو انتو وكوجرو أيا عافمات وكوجرا وحال لأن هاي مانتي أو حق أو حقيق daroogadu intay ku jirto ayaa amni daradu ay ku jirtaa hadii daroogadu ka fogtahana amni daradu waa ka fogtahay hadii daroogada ay ku dhawdahayna amni daradi ayaa ku dhaw waan ognahay deegaankan in aamaan uu yahay Soomaalida amniga iyo aamaanka كلمة يقانين أمان الأمن والأمان عليه أمنك ووح سيجارة لقعة أمان كان سيجارة لقعة مركب عن سوق جارني أمر رجوبد لي أني راهدو أمر رير بنادر أني راهدي لازكو ما حد قد بأمانه marka arintaas ayada waa lagu fiican yahay guud ahaan gobolka banaadir gaar ahaan reer gubadley sax Soomaa amni marka maxaa la yiraahdaa amni waxa la yiraahdaa inaadan qor arkin qori kama turjumo amni yaani qori hadaa aragto kama dhigna amni kama dhigna marka gubadley qor ma lagu arkaa qor waa lagu arkaa ma maamul kale waa sax ay qor waa lagu arkaa sooma qori hadii aan la arag oo bustoola aan la arag aan amnigiina gaarno hadii aan leedmo wadamada horumaray
gobollada fogfog oo caasimada iyo ka fog yani booliisa saldhigyada booliisa ku yar saldhigyada booliiska marka waxay qabtaan ay weynayaan dadkii yani ayaga iska fahamsan waxad gudubba ma jiro macna qof qof ku xad gudbaya ma leh marka waxaa la yiraahdaa degme hebel booliis waaba ka maarantay booliis laga soo qaado waa laga qaada marka booliiskaasuna ma aha kuweenaan qoryaha wata ma aha ee waa booliis macnaha laba qofood hadday murato ama wax la isku qabto ee u kala dacwo qaada meeshaasaa la gaaray macnaha marka annaga booliiskeennu yani annaga berigii aan yarayn oo dhalinyarada aan soo ahayn yani waxa jiray amniyaa jiray laakiin ammaan ma jirin waxaa laga yaabaa inaan aad macnaha aan loo kala fahmi karin ma la arkaynin qori ma arkaynin laakiin waxa iska fududeed in adiga la iska kaa qafaalo ama hantidaada la iska dhaco ama xaqa adiga aad leedahay dowladdaba ka qaadato macnaha waa fududeed waa odayaal aada u xoogaa lua inay joogaan waaba odi ka mid a marka dadka inta la qafaalo ama gaari fiican doo wato laga qaato wixii fiicanba dowladdaa leh wax sasacmaa la dhihi jiray waa laga qaadi jiray gaar ahaan laankuruserada markaas ugu horreeya baabuurta waa la qaadi jiray laankuruserada dadka waa la qafaali jiray xeryaha ciidamada lagu shubaaya qofka xoogaa lacag dhiiban waa la soo day jiray intaas ma jirtaa dad ogaa jira marka yacni ammaan ma ahayn laakiin amniya eed maalin ba sibay u taallaa waxbaa maqan waxbaa jooga moogta marka hadda lafteeda iyadoo amnina jirin ammaanna jirin aan soo joognay waa inta waadhaanna waa fiicannahay aan sii dadaalno haddii aan leedmo aanna ogaan wax naga dhiman yihiin maalinta qore oo dhan la xareeyo oo qofka la yidhaahdo taleefon loo soo diro la yidhaahdo waxa lagu soo dacweeyey hebel maxkamaddaa lagaa rabaa uu caadi u aado iyadoon askar loo dirayn ama yacni xilliyadaas aan soo joognay qofka taasaraa loola baxayay waxaa la lahaa yacni dacwaa lagu qabaa marka xoogaa yidhahdaan yacni maxaa taasaraa loola baxaya bis taasara dii latus bis horoo ka baxaya wuxuu tegaya saldhiga ama meesha laga wuxuu tegaya marka hadda lafteeda way jirtaa yacni laakiin waa inta badan maxkamadaha warqaday soo qoraan marka qofka waa loo geeyaa marka u yeerisaha waa tagaa laakiin hadduu tegi waayo maxaa ku xiga hadduu tegi waayo waxaa ku xiga in macnaha ciidamo oo qoryo wata loo soo dir marka yaanu ku dheeraan ajendeenu maanta wuxuu yahay la dagaalanka ama ka hortaga maandooriyaha iyo yacni amniga labadaas waa laba shay oo isquseeya wa ma kala hari karaan haddii meesha maandooriya uu ku jiro oo calaq lagu kariyo oo xashiish lagu iibiyo oo bahasha la isku duro la isticmaalo oo taabug la isticmaalo waxaa suuragala dad hadda fadhiya inay isticmaalaan yacni meeshaas amnina kama jiro ammaanna kama jiro maxaan u yiri sidaas qofkaan caqligii ilaahay siiyey maandooriye ayaa la yidhaha maankiisii ayuu dooriyey macnaha marka caqligii ilaahay siiyey oo uu ku kala fahmi lahaa waxaanu waa khalad ee hees ku samaynin waxaanu waa sax waa loo baahan yahay samayn wuu dooriyey marka yacni marka wuxuu gaaray heer uusan yacni aysan la xumayn yacni wixii khaladka ahaa ama aan la ogolayn ama bulshada mamnuuca ka ahaa yacni inuu gabar kufsado inuu hooyadii kufsado inuu dhaco dadka waa weyn dha adag yahay
waxay ilaa wixii kala reebay oo waxa soo dhun u diiday oo aqliga aha iyo garashada ayuu meesha ka saaray marka hadii bulshada noocaas ay lagu bataan amni ma ku noolaanayna amaan sama la helaya waxa cad inaan la helin sidaa darteed waxyaabaha amni darrada garab siinaya oo maalin walba anaga riboorraan helnaa gobolka banaadir wixii ka dhaco dhan riboorkeedu waa nala soo gudbin maalin aan dhimasho la iisoo gudbin taleefkayga hadda whatsappki haddaa ka baartiin maalin aan dhimasho la iisoo gudbin ma jirto dhimasho oo min allaah iyo qofka isaga timid ma ah dil ah hadduu warkayga dhegeysta waa maalin kasta yacni hadday maalin kasta dhimasho jirto maalmuhu inay kala badan yihiin oo maalina wax badan ay dhintaan maarna wax xoogaa dhexdhexaada ay dhintaan maalina wax yar ay dhintaan waa la garan karaa laakiin hal maalinoo dhimasho la-aan weli la imi soo gudbi waxaas wax dilaa dadka tartiib tartiibay u le-anayaan laakiin annaga ma fahamsanin waxaas dadka laynaa marka dhammaantood waxaa waaye wax daroogaysan wa waa daroogaysan yahay mid kaloo daroogaysanaa uu dilaya ama mid daroogaysan ayaa isaga dilaya ama kuwa daroogaysanaa cid kale dilaya waxa ay u dilayeenna yacni waxyaabaha markuu miirkiisu joogo oo maankiisu kaamil yahay uusan ku dhici karin ayuu ku dhiiranaa macnaha waxaaba loo isticmaalaa yacni in laga helo waxyaabo damiirtu ka celinayso marka uu miirqab yahay inaan damiirtu ka celin u rabaa oo caqligiisu ka celin uu ku dhiirigeliyo xumaanta marka waxaan rabaa in sidaas loo fahmo oo qof kasta oo naga mid ah uusan fududaysan khatartaas soomaalidu waxay tidhaha waxaad fududaysato way ku fududaystaan guddoomiye basma hadda waxay ka dhawaajinaysay 5 jir 3 jir darooga la siinayo arrintaas ma la soo muujiyey ma la fiirsaday cunugii 5 jir ama 3 jir ama 4 jir darooga lagu baro naftaada weydii 20 jir ka soo noqonaa markuu xoog yeesho sidee noqonaa yaa u noolaanaya qofkaas marka waxaa la rabaa marka inaan naan fududaysanaa la rabaa daroogada noocdeeda kala duwan iyadoo la isticmaalayo inaad aragto waa caadi hadday caadi tahay waxay kugu geynaysaa in dadka la dhaco iyadoo caadi ay kugu geynaysaa in dadka la dilo iyadoo caadi ay kugu geynaysaa in qofka yacni daroogada isticmaalayaahi oo qofka u arko iska fuulo ama dhaco ama kufsado ayay kugu geynay meeshay u socotaa marka intaan meeshaas iyo nala gaarin ayaa nala ka rabaa inaan baraarug samayno waxaan degmooyinkao dhan aan u tegayno degmooyinka waxaa jooga bulshadii meediyaha uga sheegnay waxaan isnidhi kuma filnay ha loo tagay ha loo sheego bulshadu halkan kuma dhamma oo inta hadda joogta inta yacni reer gubadley mathalan inta hadda joogta waxaan fahmi karnaa inta maqano inay ka badan tahay degmo kastana waa sidaas laakiin waxay ku filan yihiin fariin ayay ku filan yihiin meeshii maxaa looga hadlay maanta waxaa looga hadlay sheeg haddii la sheegana yaan sheegitaan lagu adkeyna waa in wax laga qabto maxaa yeelay bulshadu hadday go'aansato in shaygan yacni laga hortago oo lala diriro ayaa lala diriri karaa wax aan bulshadu la dagaalankeeda ku baraarugsanayn maamulka keligiis kuma filna ma ku filna waxyaabaha hadda aad ka hadlayseen oo inaad wax qabateen oo aad wax qabsateena yacni maamulka keligiis ma qaban karo bulshadu oo fahamsan baahidaas iyo maamulka oo iskaashaday ugu qabsoontay soo ma
marka sidaas oo kale waxa la rabaa maamulka iyo bulshada oo isku duuban inay wax alla wixii u dhimaaya amnigooda iyo noloshooda iyo caruurtooda mustaqbalkooda inay ka hortagaan. ciyaal dugsiley waxa la ii sheegay isku waaninay adiga macalinka markuu maal walba ku tumaa aa cabaadaysid taabugta iska saararo adiga muku karayso baasha usha muku karayso ma fahmt ko alla iska tumaa asiga mayuu dareemaa iska quslaya kii cabaadaya ciil ku dilaa markaa uu caqli u kordhinaya maogta marka ha fududaysanina marka waxaas markay basba leedahay yani hoos u wareyso oo la sheekayso ciyaalkaaga caruurtaada yani wax badanoo adiga aadan ogeyn ayaa jira. anigu baar waaye waa ku fiican yahay dugsi aad waa aadayaa yani ii soo qabo adeeggan waa ku soo qabanayaa waa fahamtay laakiin waa daroogeysan yahay ataa waxaad leedahay kan baar waaye maba daalayaba yah sababtoosa u daalay marka waxa waaye waa yani dareenkiisiyaa maqan marka arrintaas yaa la fududaysana waa khatar jirta waaye oo aan aragnay yacni waxyaabaha annaga aan aragnay ee aan ka qaylinayno yaa noo sheega ma dadkan ka caqli badanna adinkaa noo sheeg bulshadaa noo sheegaysa bulshada sababtay loogu sheegay maxaa ayaga maxay isugu sheegi waaye yacni adinkaa mas-uuliyiinti ahe wax ka qabta waaye macnaha annagu marka hadday bulshadan dhan waxaysan fahamsanayn haddaan annagu aan la dagaalama tagno waxaa leeyahay maamulkaan ma waalan yahay asiga dadka miska garaaca miska xiraa waa fahm miska ka qabanayaa marka waa inaan fahamsannahay horta yacni tallaabaha aan qaadayno inay tahay badbaadin la badbaadinayo ubadkeen badbaadin la badbaadinayo bulshadeen in sidaas loo fahamsan yahay waxaan rabaa marka maanta farrintaas in la qaado meel walba ama guri walba ay tagto isla markaas in farrinta la gaarsiiyo kuma filnee ficilna lala yimaado. ficilada maxaa la samaynaa? maamulkaa lala kaashanaya. cunugga yacni laga celiyo ee lagu kontaroolo ee hagaaga waa in laga ilaaliyaa saaxiibada kuwa weli isticmaala, waa in laga ilaaliyo. midka hagaagi waayana oo la kari waayana waa in laga qabto inta uusan kuwa kale gaarsiin suntaas oo dhaqan celi la geeyo. xarumo dowladdu diyaarisaa jira oo mataqaanaa lagu dhaqan celiyaa jira, kuwa si gaar ah dad oo akhyaar oo wanaagsan oo soomaali oo muwaadiniinu ay sameeyaanaa jira, waxoogaa lacaga waalidiintu dhiibaan ilmaha lagu dhaqan celiyo meesha kuu roongeey haddii adiga taadu ay ku filnaan weyso oo canaantaada iyo waanadaada iyo ay ku filnaan weyso halkaas geey. haddaad halkaas geyn oo fasaadkii uu sii socdo arrintaasi waxa waaye waa khatar wa ilmaha kale ee aad dhashay ama kan la dhashay ee guriga jooga kuwa deriska bulshada dhan ayay khatar ku tahay. khatartaasina waa midna wada saameynaysa. ogaada dalkan Soomaaliya inuu yacni muddo 40 sano ka badan oo xabad iyo dhibaatooyin waxyaabahaas ku soo jiro wax iska yimid ma wax la curiyo wa wax la curiyey oo laga shaqeeyey wa laakiin waa laga yaabaa bulshada intooda badan inaysan fahmi karin. duuleen oo xagga maskaxdaawa dadka la isku diro oo la qaxsho waa fahamtay la yidhaahdo aniga waa soo qaxay amni daraan uga imid wadankii. sidoo kale daroogadan ma jiri jirin mid loo isku duraayo iyo taabuugtan iyo maxaa la yidhaahdaa khamriga meel walba iska yaala oo raqiiska waxaas ma jiri jirin. xashiishka laftiisa ma jiri jirin adigoo hal qof aa la dhihi jiray
كاس حشيش كوع على الليج عنده حل جاري بيري خضار تلو تعب جري إن هدا حشيش كلو تبع على جاري وحل جاري ورشدو أو خمر معمل الغوص ما ينايو على قليلة إن متقعنا حافظه يكبو حان يا يا قال ما على قلقو كل الدائرة ضد بدنا فرت تاجا وأوجه يا بركة وش هيجا هي أذاه إن بتقليده وش هيجا ما ملذة ما ملذة دقبوين كقبلك هو هدد جوجا يكو عن منطقي نصيبك أويا لأن إني هلك أي مالنا مرة بوأكلات دار دارنا أيجا مسؤول كهبل شداس عف ما تغب كذا أمني كذا نظيف هان شهود بلشين نبضه يعني أو ننعول بالنبض كا دروجة النبض كا حبض النبض كا حتوية النبض كا إني سيح شان سواك عشان على جرب أنت أنا أدرن أنت أسوء إن قدومي دقمتها أو أنت سو اللي بيستو أما قدومي قبل كتها يعني يعني أنا سودري بس كسو اللي بيستو أقبو إسك سافر يستو وحنا لا أدري ما وين أنا ومدى مركي جيفته وين أنا صعنا أنا أو يعني أنت جيفته أنا أقول ده بمرنو إذا مركز أنت سواء كعذنا أنا أهر مرنو أنك سهر كعنا ذاتك مركز أيام جودني واجبات كين مسك سو جديدنا مرك ما واحد بلوش هذا نبا أو يعني جيف كودي ينلشودي يشقدودي حبس منولان شهودي عرقلات قوة أو عقبات قوة وهذا الله دجال مينا هذه سداس أن سمينه وعيمنا بلشو مرك ولا ريالو انت هذا بدن وأيهين يعني دروغي استيال انت هذا بدن وأي دكتور دعان انت هذا بدن وأي وحدان ما له هرم مريكرا بلشو هذا لما هرم مريكرا محايا ليه بلشو قضي أرسن هرم مرك ما si marka bulshada loo horumariyo oo deegaanada loo horumariyo oo waxyaaba hadda aan weydiinaysin oo dhan loo gaaro waa in yaani xumaantaas iyo waxyaabaha dib u dhac keenayo dhan aan si isku mid ah oo isku duubnay waa inaan ula dagaalano markaas ay noo fududaanaysa yaani inaan horumarino bulshada oo ruuxa qofta la dhiso oo dad macna leh laga soo saaro deegaanada in la horumariyo waxyaabaha nolosha aysan ka maarmin sidii biyaha iyo caafimaadka iyo korontada waxyaabaha iyo waxbarasho yani waxyaabahaas nolosha bulshada aysan sina uga maarmin inaan hagaajino horumarino markaas ayaan gaari karayna ujeedada marka maanta kulankeenu waa wax hadda aan ka hadlayo أرنت أسوجي دي سيد أو أدمر والبن حسوسين إيسان وتكون بعد سنتين رير قبض لي ده ذلك نسي وضع حساء هاتي وحيابها أدنوشي إيسان وما هبيراتي وعن إلو سنهي ده ذلك نواسع ده مال في عن أيونا مريا وحالة ربع مركا وحيابها مانتي حال كانوا أنا وقاحد اللي وفعلهان أموغضة oo ficil ahaan u dhaqan galay in la arko berrito iyo wixii ka dambeeyay oo la yiraahdo wacyigelintii bulshada ee degmahaaba loo sameeyay yaani sideedii ayay u qaadatay maantana laga heli maayo yaani hal qof oo mataqaana daroogo isticmaala hal qof oo wax dhaca hal qof oo mataqaana dhibaato sameeyay waxaan rabaa inaan intaas ku koobo hadalkayga ballanteenu waxay tahay isku duubni iyo wax wada qabsi maamulada aad aragteen waxay wax ku qabtaan
يعني ما أن هانتي أي يقول لي مادين دتك وحوضة وحلاق وقبتع بلشدة هرومركة يعني أما عنشور أهات أما قارن كلها أهات أما يعني واحد بلشدة لقي لقى كاني أي لو عليا بلشدة سدا الساعة يعني وحلاق هرومريا هذه مركة لذي رضا عنشورا لذي كربا oo mataqaana dhaqaale kala leedi ka rabaho yaani siyaabo kala loo qaadayo degmada u baahan tahay oo markaas la kordhimo ama aad iyo aad mataqaana looga xanuunsado isla markaas la yiraahdo ma wax la qabto isma qabanayso qofkan xilka loo magacaabay wax la rabaa wuxuu dadka ka soo qaaday oo ka soo ururiyay inuusan asagu urursanaa la rabaa oo dadkii dantooda guud uu ku soo celiyo أنت أمريكا شخصي شخصي أو واحد لوجا قاضي يا شخصي شخصي اللي معلنا يا أمريكا لكن محل لوجا قبنا يا واحد كوضع الحياة أي الله أي الله سمينية أما هاتو وضع أما هاتو سوق أما هاتو إسكول أما هاتو إسبتال وحياة هذا اللي قد واجينا حياة هذا لوجا قبنا أمريكا وحياة بهاس يعني هل قف إله قبته وأكو أذكته لكن بلشده واحد لجاي يا با تمن تمن دولار بلشده قبض لي إسكول درتو waxyaaba idinkugu muhiimsan in idin qaba karto oo hata dhaqaatiir ajnabi idin geeni karto in isbitaal aad isatiin iska dhaaf marka waxaan isku ognahay dadaal waxaan isku ognahay horumar waxaan isku ognahay isku duubni maamulkiina oo aad ku duubnaataan iyo maamulku fahmo waajibaadkiisa soo hadaba u fahamsan yahay waa waxyaabaha aan ku gaari karno horumar biidni ilaahil kariim intaasan rabaa inaan ku gaabiyo khudbadeeda wabillahi tawfiiq wa salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waayahay guutaan waliba inta ka afmeerana barnaamijkii umuro siyaasadda uu kula dareertay wartel karlaadi barnaamijkan oo maxamed nuur faransa saar uu nisiin dareersiyay yunis dubay barnaamijkan ku haato intireedoodan kulmaana saasiyo amaana allah assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh